subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Markaan jaamacadda dhigan jiray, fariimaha laygu wareerin jiray asxaabteyda waxay yiraahdeen, warayda xafladda ma nagala soo qayb gashid, goobta waa Florida, insha Allah saaxib waa imaana. Gabadha walaashay iga weyn aan ka cabsan jiray, laakiin maalintaas adeeji doonta. Okay, waa idin imaana khayarta. Haddaba saaxiibkeen mid ka mid oo xafladda joogay ayaa si kadisa u dhacay, gabadhina way qeelisabo. Waxaa jira wiil aan ka ceerinay meesha xafladda, kadib wuxuu bilaabay inuu xabad ku soo tuuro meesha. Warna keen wariyaha waxaasaa sameyn maayo waa ka arsanaa shan mar. Ninkan shan mar camala laga toogtay dhabarka iyo doonta, sidoo kale booliisa u wacnay iyo amba. Walaa waa ka xunnahay saaxiibkeen uu dhintay sababtoo ah xabadda doonta uga dhacdo la. Haddaba ninkii dilaaga ahaa wuxuu isku soo dhiibay booliiska. Wuxuu yiri, aniga ma ogeen haddee qof albaabka gadaal inuu joogo, waxaan rabay leh inaan ka cabsiiyo meeshana aan halleeyo. Ma sidaasaa maxkamadda lagu kala baxaa? Oo garsoore, waxaan rajeynaa ninkan inaa u khafiifisid haddee xukunka. Ninkan 10 sano xariguu la qaayaa qof bini aadan u dilay, anigana hadda waxaa ka soo wareegatay 10 sano. Sidoo kale ninkaas waan ka cabsanaa inuu isoo weeraro, oo xafladdan joogay ayuu qof ku dilay, aniga ma ii tahayaa marka ninkaas? Aniga aad baan u cabsanaa sababtoo ah ninkan dib uu helay xorriyadiisii, waana la soo daayay, magaaladana soo rabo u maraayay, welina xabaddii wuu watay. Ma warnaxaya ninkan, markii la arkana wuu qarin jiray. Ilaa maantadan waxaa isweydiiyaa, ninkaas maxaa ka qaldantalo? Waddadana shilal badanaa ka dhici jiray, asaga inuu ka dambeeya u malayn jiray. Maalin waxaa jirtay aan supermarket joogay oo iga hor imaaday, aad baan u baqday runtii, laakiin waxaas niyadeydii ahaayeen. Markaa meesha fiiri ma u joogo, marka waxaan ku ducaystaa ninkaas inuu Ilaahay iga soo horsaarin, sababtoo ah wuu i dilayaa qofkaas xarasho u ahaaya. Asxaabey laa gasaara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Love you all in the world. Hal maalin shaqaaleena mid ka mid a soo gashay suuliga iyadoo qeylinaysa ordays, waana yaabnay. Meesha ugu layaabka badan waxay tahay ninka booska aan u shaqeyno wuu ogaaday arrintaas, gabadhina wuu fasaxay, yaa u sheegay talo. Ilaa maantadan waa yaabana. Sidoo kale waxaa jirta shaqaale kale oo muraayadaha tirtiri jirtay, sheedaankii aragta wayna qeelisay. Haddaba gabadhii shaqaalaha ahayd waxay tiri, shaqadaas uma baahna, waa iska casilay. Musqushaasna aad baa looga cabsan jiray, hal shaqaale oo ka shaqeyn jirana meeshaas ma jirto. Marka sheedaamahaasaa lagu nacmay. Suuligan biyo ma lahan. Sidoo kale waxaan ku arkay meesha raadad oo micnaha qof bini aadan oo meesha maray, aad baana looga cabsan jiray. Xitaa meesha lagu qubaysto waxay ahayd alwaaxyo. Gabadhaan intii shaqada iska casilin ka hor waxay aragtay gabar oo meesha guurguuranayso. La yaab iyo tacajab, naayaha mandhocadiiye waan ku cunaa, xagee geli doontaa? Ilaa maantadan waa laga cabsadaa meeshaas, waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabey laa gasaara, aadan u mahadsantiin daawashadeen. Wiilkan waxaa la yiraahdaa Andrew. Sidoo kale jaamacadda markuu ka yimaado wuxuu imaadaa goobtiisa shaqada. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa meel gas station ah 6 saacadood, kadib xaafaduu ku noqdaa. Markuu xaafadda imaado ayuu damcaa inuu hooyadiis iyo qaraabadii dhammaan u wada salaamo gaarigiisa, laakiin wuxuu dhigtaa qaybta guriga dhinaca dambe, wuxuuna qaataa baiskeel. Gudaha markuu soo galana wuxuu sameeyaa inuu daaqadda ka fiiriyo bal cidda maanta qofka joogto. Haddaba wiilkan wuxuu arkay micnaha lanko iska daaran guriga, shakiyaa gala. Wuxuu is yiri, hooyada aabe xilligan ma imaan jirine, maanta maxaa dhaca? Dhaqsiiba guriga imaadeena. Okay, waa inaan ka war doonaa. Guduhu soo galay, markuu gudaha imaaday isheed qofaa yiri, waalidiintaada ha u wacin oo kale, macnaha hooyadiis aabbiis inuu wacu rabay. Markii dambena wuxuu maqlay, waraa maandhocayo ku kala siibaya, caawa xaggee geli doonta? Anigana, yaab warcodkan intuu ka imaana booliisaaba imaada.
نصيب حما هدي بوليس كعدنا ميسان هيلين وانا كحو النهاي واقي سحنون بدن ودحدي أصحابي لايقان قود يرقلي آذا وما سنتي مجعي روا عبد الفتاح سيدو كلاو حانا هاي سوير قادة كقادة حويانا دا درجوك تسويرو هدبا وحانا كو سوكوري كندا والدين تيد هالكاسي كونو ليهين سيدو كلاو لشيدو اسكاوعنا ديران تيدي هويدو يمي سوكورين ee awgeeya leekeenay awgeeya waqtiga ugu badan la qaatay saasi tahay familkayga waa u xiisay inaan soo arkana waan jacal hal bil kadib waxa qaatay fasax waxaana go'aansaday waalidinteeda inaan soo booqdo hadaba hooyadeeda waxay hooyo seetahay somoocnid hooyo idin soo socda hadii casho fiicanaysay diyaaray insha Allah tigidan soo jartay diyaaradaan soo raacay أبيه يا إيربوت كي جوسو جاي مركا ماشي مد أو أبو سيتاي وكو حيسا أبو لابتي جلي سيدو كالويل كي جو كو حيسا محايسا ولا أبو وناكسنا أوكي هويا كسو جاي سنكين غاريغا سوو ذراعني أو أبو أنكو يدي جبدا جعلان جرتور تحدي كودن بيد وروحا سيو يدي ماندع ماندع دالي غوري جو مركا إيماني دبقين اسمه بدل ما سيد واور أبو جورج واسدي أنا حسوسته إذا جمله من موقتاي يا أوكي بالجذع عن جلي نابل أو عشذي نفيرنا ياي أو ويل كي جي عن جعلة ما حكف كريس أبو نكيم بالجذع عن جلي نا عادس كديرو ها أوكي أبو كسر دو جورج كدب جران جردي عن صوفولني أنا وحرمنا ويش كاسنا قادنا وقدام بين ويش كي هرماني aniga markaa arkay badanada weeshka waxa igu soo dhacay yaraanteedii inaan ku ciyaari jiray waana iska jeclaa inaan ku dhedeelo abbe wuxuu yiri war soo gal mandac iyo xunta sidoo kale maashi dhan way iswada bad hadaba kora fiiri waxaaba arkay kor duleele inay leeyihiin bismillaahir rahmaan rahiim sidoo kale inda isoo fiirna arkay ya bi taajab God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.